Soomaaliya xilligan waxaa ka jira abaaro ba'an kuwaas oo saameyn ku yeeshay dadka Soomaaliyeed 150 oo saameyntaas uu sii dheeri ah in dadka dunyada ay baabeen. Waxaana jira gurmad ballaaran oo loo sameeyay dadka ay dhibaatooyinka soo gaadhay, gaar ahaan kuwa ay saameysay abaaraha ba'an ee ka jira deegaano badan oo dhaca waddanka Soomaaliya. Waddaniinta qaar ayaa si iskood isku taagay inay u gurmadaan bulshada Soomaaliyeed. Muwaadin xildhibaan Idris Cabdi Dhaktar waxa uu ka mid yahay xildhibaanada ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Waxa uu ku dhiiraday in safar uu aado goobo ay go'doomiyeen kooxaha shabaabka ee ka dagaalama waddanka Soomaaliya. Xilli TV-ga istaa xarunta Muqdisho oo wareysi gaar ah la yeeshay, waxa uu ka warbixiyey baahiyaha ee duruufaha xilligan ka jira deegaanada Koonfur Galbeed oo ugu badan halka ay ka jiraan abaaraha, isaguna lugtu mariyay deegaanadaasi waxa uu indhihii ku soo arkay iyo sida ay dadka noloshooda tahay. Gobollada Soomaaliya oo idil, gaar ahaan aniga waxaan tegey maamulkan Koonfur Galbeed, saddexda gobol ee Koonfur Galbeed aan tegey, degmooyinka qaarkood xataa waa tegey. Haddii loo fiiriyo gobollada kale, waa gobollada keliya ee go'doonsan waaye, aan tuulo tuulo u gudbi karin aysan jirin, degmo degmo u tegi karta ma jirto. Meesha keliya lagu aadi karo safarka waxa waaye diyaarad inaad qaadatid aad meesha ku tagto waa sida gobolka Bakoola ka mid ah, degmada Waajida ka mid ah, degmada Qasaxdheer ka mid ah, Diinsoora ka mid ah, waa meelaha hadda ay diyaaradaha ay tegi karaan waaye. Safarkaygu ugu horreeyay aniga waxaan xilliyadii doorashada ay socotay abaartana markaas ay bilaabmaysay magaalada Baydho waxaa ka dhacay shuumbiyood oo dad badan. Maalintan tegayay waxaa ku dhimatay 17 qof isbitaalka magaalada Baydho. Markaan tegey aan arkay ayaan dadkii waxaan u sameeyay in aan gurmad iyo qeyladhaan aan u soo sameeyo. Isla markii markaan magaalada ka soo noqday waxaa socday musharaxiintii, waxaa socday campaign-kii, socday Hotel Jazeera aan ugu yeeri wixii musharaxiin ahaa oo doonayay inay waddankan wax ka qabtaan. Mas-uuliyiintii ugu sareysay waddankan ay ku jirto ayaan ugu yeerin Hotel Jazeera. Waxaan u sheegay waxaan soo arkay aan ugu sheekeeyey iyo filmkan meesha ka soo qaaday. Maalintii lacag meesha waxaa lagu aruuriyay ilaa 120,000. Isla markii laakiin waxaana soo gaaray 60,000 aana soo gaartay oo lacagtaas ah, inta kalena ma soo gaarin. Doorashadii dadkii ku sii mashquuleen, qaarkood xilkii bay waayeen. Markaan annaga isla markii waxaan ku dadaalnay lacagtaas yar inaan haddana meelihii ugu daran inaan geyno. Waxaan tagnay degmada Xudraan tagnay oo ah degmada keliya oo go'doonsan oo aan dowladba ka warqabin, aysan arkin wax dowladda dhexe ka socda, weligooda maba arkin. Markaan meesha tegey waxaa joogay 5,000 oo qoys oo kasoo qaxay degmada Tiyaglow oo ay Al-Shabaabka ay qabsadeen. Meeshay dadkii kasoo qaxay macal guddoomiyahooda degmada meesha wuxuu ku ahaa IDP ku ahaa. Maxaa Xuseen Cusmaan, Star TV, Muqdisho.